dowladda mareykanka ayaa bogaadisay dadaalada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ku aadan dib u dhiska hannaanka dowladnimo iyo dagaalka uu kula jiro ururka al-shabaab linda thomas grinvilld safiirka mareykanka u fadhiista qaramada midoobay ayaa shaacisay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku guuleystay in al-shabaab uu ka xoreeyo ilaa iyo toddobaatan magaalo oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka soomaaliya iyadoo ka hadlaysay kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa danjira linda waxay shaacisay in xanuunka ay la qeybsanayso dowladda soomaaliya shacabka ehelada iyo sidoo kale saaxiibada alah u naxariista ku-xigeenkii taliyaha ciidanka danab xasan turre kaasi oo dhowaan lagu dilay weerar ay mas-uuliyaddiisu sheegteen ururka al-shabaab waxa ay sheegtay in maraykanka uu taageerayo howlgal ay hogaamineyso dowladda madaxweyne xassan sheika si al-shabaab looga saaro dalka soomaaliya sida ay hadalka u dhigtay let me start with security and some good news thanks to the bravery of somalia's security forces and citizens over seventy towns in hershebele and gomedoog have been liberated from al-shabab's brutal rule since last summer Unfortunately, lives were lost in the process. We mourn the Somali people killed in the struggle to free their country from terrorism like Deputy Commander of the Danab, Major Hassan Touré. His sacrifice and that of others like him reinforces the US commitment to support Somali-led efforts to defeat Al-Shabaab and provide security. adanjiraha ayaa sidoo kale bogaadisay shirkii dhowaan magaalada muqdisho ay ku yeesheen madaxweyne xasan sheekh iyo sidoo kale madaxda dalalka jabuuti kenya iyo ethoobiya kaasi oo quseeyey arrimaha dagaalka lagula jiro al-shabaab linda ayaa ugu baaqday beesha caalamka in soomaaliya ay ka caawiyaan

And we strongly support and call on other international partners to help meet Somalia's uh, force generation needs. Stability, which is of course directly tied to security, remains a challenge in Somalia. Delivering timely and balanced stabilization interventions to newly liberated territory is imperative to bring security and relief to the Somali people in these areas.

we similalywem t agreementad onnstdadaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ahaa mid aad looga hadlay kulankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay kaasi oo quseeyey xaaladda dalka soomaaliya waxaana dalalka xubnaha ka ah golaha dhammaantood ay dalbadeen in la dhinac istaago madaxweynuhu si uu usoo celiyo xasiloonadii ee kala dambeyntii ka jirta dalka soomaaliya si kastaba waa markii ugu horeysay oo dallka xubnaha ka ah golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay si wada jira u ammaanaan dadaalada madaxweyne soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe iyadoo xusid mudan in waxyaabaha ugu badan ee lagu bogaadiyey dowlada madaxweyne xasan sheekh ay ugu horeeyeen dib u hesiishiinta iyo sidoo kale dagaalka uu haatan kula jiro ururka al-shabaab ka oo ka socda qeybo kamida dalka soomaaliya